dalka Djibouti-na dhinaca tiknoolajiyada ayuu horumar ka sameynaya geeska Afrika marka loo yimaadana waxa halkaas la dhigay xarigii ugu horeeyay oo badda gunteeda la geliyo oo internetka loo isticmaalayo waxa la filayaa inay ka faa'iideystaan dalal fara badan oo ku yaala bariga iyo waliba bartamaha qaaradan Afrika madaxa shirkadda Telecom ee Djibouti ee isgaarsiinta iyo waliba wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi waxa ay sheegeen tan inay tahay dadaallo cusub iyo horumar qaaradda ay ku dilaabsanayso Djibouti-na ay hormuud ka tahay muhiimadda Djibouti nacam geostrategically ay ku fadhigaayeen waa crossroad Carrefour iyo corridor-kay mid badda ah midna waa dhulka aragtidu waxa weeyaan labada sidii la isku keeni lahaa ee geeska Afrika iyo Djibouti waxa ay u wada qabsan lahaayeen u wada lisan lahaayeen dariiqan waa digital-ka nagana Soomaaliya ama digital belt usara dadweysan laakiin daalku inta shinaha maleekin dariiq baan waa Afrika ya kalena waxa wada qabsan aan ku tiirsan aan maal gashano aan wada faa'iideysan aan kala faa'iideysan maanta han waxa maal gashaday xaligan Djibouti ba inta u badan leh oo boqolkiiba 789 Djibouti baa Djibouti waa maal gashatay laakiin somtal baan la gashatay laakiin xarigu wuxuu ka dhaxay consortium xariga consortium baa shirkad ma xilliga waxa la yiraahdaa principalka ku dhisay consortium-ku waa open access waxa weeyaan maanta hadii ay shirkad ku taal xamar ama ku taal Hargeysa ama ku taal Kenya ama ku taal Rwanda ay tiraahdo inaan capacity kiisan doonaya oo maal gashay ahlu salam u fureeya xaligani total capacity ama muggiis wuxuu yahay 36 terabyte 36 terabyte hadii aan qiyaas ahaan tilmaamo maanta geeska Afrika waxa ka baxa 3 terabyte marka la isku geeyo Kenya, Rwanda, Tanzania laakiin forecast traffic for the next 15 years wuxuu gaari doonaa geeska Afrika 120 terabyte hada kan waa there 1 there 2 bajido there 3 baa soo socda kan waa inuu ka jawaaba for the next 5 and 10 years inuu ka jawaabo baahida geeska maanta waa farxad bay noo tahay anaka farxad weyn bay noo tahay oo kaabalka deer oo maanta aan dhaqaajinay oo soo gaaray wadanka Djibouti soo gaaray oo la jiidayo deer aan ku kaymin doorta deer wax weyn waa fikradii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle fikradiisa weeyaan iyuu ka dhashay deer wax weyn waa kaabalkii maanta warisgaarsiinta geenayay Afrika si u dhanayd haduu alla ka dhigo waxa la marin doonaa Soomaaliya Berbera Basaaso Muqdisho ilaa Mombasa u tagi doona kaabalkaasi Mombasa ka bacdi Tanzania xiliga damban uu dhex gali doonaaba kontinooga Afrika haduu alla ka dhigo oo dhinaca Kinshasa iyo Congo ayuu kici doonaa maanta waxa weeyaan waa farxad weyn dhinaca warisgaarsiinta ma hadda horta Ilaahay baa iskale inta ka sokaysana president Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fikradda keenay oo ma haddana iskale